السلام عليكم دما وايد ود السلامي نول بنسبك وكفديو وزيرده ميديها لبدا غوله اي خلدبانادا فنانين تشرفت لنا مدداليسي دما وايد ود السلامي سلامك بعدي ما دام انا بيغه ريسي دا ويغا ابتهان سنت هاي وحن شيغه ما قان ان كتن salaamada dhabaan toornaya een horta maanta waa maalin aad u qurux badan oo Soomaaliyeen umada meel kasta adduunka joogaan ba muhiim u ah een gaar ahaan Soomaaliya madama adduunka ka dambeyno ani wasiiradu hadda weey shan isha korba xanu kan miday shir oo adduunka dhalay iskaga yimiday global oo lagu qabtay Kigali Rwanda wallahi markaan shirkaas sharci shuu socday meel adduunka meel aan gaarayna male wadanadii ugu hooseeyay malaha 30 sano waan dhaafeen 30 sano soo socda xataa ma gaari karo marka horta adduunka dhan baan ka dambeynaa walaashii Canab waxay ka hadashay gabdho horta hadda sheekadu gabdho way dhaaftay wiilashii yar raaba la kufsanaya maalin dhaweyd maama noogu timid aqalka sare wiil yar waxay wadataa adoo ilmahan ilaa 6 jirka ah ayuu wadataa da'diisa waxay tiri waxa kufsaday ninkii timaha u jiraayay maqrib bay ahayd waxay tiri wiilka timaha ayuu sii jar dukaankan wax ka soo qabsanaya isla intii yarayd maqnay marka ma aha xuquuq insaan kaliya ma aha gabdh kaliya wiilashii waxa kale oo yimid wax la dhahayo taambu oo wiilashii dhalinyaradii ay cunayaan oo jaamacadihii iskuuladii lagu isticmaalaayo marka kufsi waligeed buu jiri jirayse wax ka xun baa hadda yimid ani waxaan u maleynayaa inay tahay project barkay gabadh yar oo shan jir ah lama waayin war nimankii waxaad leedihiin naagihii tirada ay ka bateen oo afar afar iyo shan shan maxaad isku waalaysa haddaad isku waalaysiin maxaad ilmaha u kufsanaysiin marka ani waxaan u maleynayaa waxaan waxa inay tahay inay tahay wax oo project la soo sameeyaan u maleynaya ee fanaaniinta hadda waan dhageysanay markay dhahaysay gabadha 70 jirkan siinaya war heede gabadh yar hadda oo 70 jira muxuu u sheegay odayga muxuu u sheegay bakteriyon bay ka qaadaysaa dhuf qof iyo dhosoon buu dhahay maxay ka faa'iideysaa ya ma wuxuu ugu xilanaya gabadha yar lugtaan saartay ma waxbaan qabaa ugu xilanaya marka ninkaasi muula guursana wuu dambaabay ha marka dhallaanka cawrada lama tusay nin walba ninkiisa la eeg inuu raaca fiican gabadha yar waxay ku faraxsan tahay ilaahay baa arsaaq dhahaya markuu hadda aabeen dhahaya gabadhayda waxaan siinayaa nin 70 jir oo lacag leh lacagta inuu calfanayo miyuu ogaa waa maya marka gabdhaha dookhooda u raaca ninka aliya ninka Soomaaliyeed la ilaahay la Muhammad oo Rasuulullaah le ha guursado haduuna waxba u haynin guriga waalidka bariiska hal cunto nina lacagta lama dhalan lacagtu subax wanaagsan kuma tira sariirna kaalma soo toosto soo qofka jeceshay baa subax wanaagsan ku dhaw sariirna kaala soo toosa gabdhahan is wada qaaliyeenaya odayada dhahaya war wiilasha qurquruxda badan la raaca odayada bakteeriyadooda iska dhaafa magarteen marka anu horta taas aad baan u dhiirigelinayaa gabdhaha yaryar inay gabadhu dookheeda raacdo nin faceeda ay raacdo ani naag weyn oo kontan jiraanahay haye odayga todo anigoo kontan jira odayga 70 jirka ma raaceen gabadh yar oo 18 jira maxaa loogu qasbayaa anigii weynaama ma rabe haye hadda hadii kala yiraahdo islaantana wiil yar guursatay media xataa lagu soo qoray waxa leeyahay war islaantii Faadume kontan jirka wiil yar oo 20 jira guursatay meel kasta lagu soo qoraya odayadiina lama dhahayo war gabdhaha xanuun baad u soo jiidaysiin bakteeriya u soo jiidaysiin cudur baad u soo jiidaysiin ka dhaafa odayadana waxa tiraahdo xishooda dhallaanka cawrada lama tusa xishooda dhaha waa gabdhihiin oo kale marka hadiyadan waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay haweenka waxaan rabnaa gabdhaha inaan dhiirigelino weliba wasaaradda waxaan ka codsanayaa dadka danyarta in la caawiyo wiilka aan guursan karayn gabadha aan guursan karaynin qofka aan awoodin inaan anagu laftigeennu olola samayno oo ninaa lacasada iska u qabsa waddanka lagu dhisay hal hal doorar inta laga dhisaana koon furo oon dhallinyarada aan guursan karayn annagu aanu guurino haa ma garatay oo la caawiyo la kaalmeeyo dhallinyarada se gabadhii dhibta keenaysa gabdhihi kareen bay barteen inay iscadaysay rabtaa wiilkii waxa laga yaabaa inuu $100 soo galin odaygasa abubidaar buu dhiibayaa kareemkeedaasi ka raacisa war kareemku jirkaagu dilayaa odayguna jirkaagu dilayaae adoo kareem la'aana la seexa wiilka yara nadiifta ah haye shan cisha hadduuna xataa qabaysan adoorihiisiis ma bedelaayo haye soo oday hadduu 10 jeeraad u qabayso lacagtu ma waxay nadiifinaysaa haragan gubtay
أنا واقع سهر جدا قبل هاوضي هذا السين يا تدوبة تنشر كسيتي تنشر كواقع سهر جدا ورحشوا هذا نلنا كوي الله من الله كعورة الله ما تشر الله كنافة متى كلا نحكى نصو لابتو هوينكا أنا قاعد هدول أنا أقل كسرة شركة ولوجي وحن قبنا هنا بوش شن يطمن كده وشركة هدا ويدينا يسين حلب أنا عنب وحلا قبنا يا بوش شن يطمن كده وحن نسكوجي لنا هوينكا هوينكا ودم بنسكوجي لنا دولة قبل هذي هذا شاهد تبروسك وانو كجرا مرك إن شاء الله وحن سنة كي هرا وحن قبنا بوش هرا سدحي يطمن كده إلى وحن نسوع تلبية تلبية طبعا إلى سدحي طبعا هذا نبش أنا إنه بلاب ميسا هذا وعدتك والله درة إنفيتيشن ندي أنت بدنا الدولة قبل هذه دي مركا عدو مركين وانسكو كأنه إنه هوش أنا وعودنا إن أضيع أنا وحلا إن هي علماء ده أنا علماء ده وعلماء ده يدي منو كمان من ملك له أنا وحرمنا قبلها الله فرح مين عيو إسكندر في ويلش الله فرح مين يا أيام ويجوا هرسلان سكاشن ترى لقو كف صدق هذا ما يصير تحقق أما الشرع يصير قف قبل آدم كشرع هو كعب سنة يا سهاد آدم أدو واحد كحير آدم الله حين أدو واحد بك قب سنة إنن قبل نقول يا جوك تات كف سنة إسا كف سشاد أنا واحد كأنا يا باهيد الفرح بدن له نكيم ما وراء إنه جورسدو بك العق ما هيستو marka waxa qasbaysa oo kufsigana kordhinaya oo keenaya waa dhaqaale la'aanta iyo guur la'aanta hadii dhalinyarada baahidooda la daboolo tuug wuxuu ku yimaadaa waa gaajada qof oo dharagsan waxna ma dhaco qof baahan wax ma saa qof baahan uba wax sameeya Soomaalidu waxay tiraa nin dharagsan nin gaajoonaya ma arko marka aad guur qurux badan ka soo tooso ka gaajoonaya saad ku dareenta way adag tahay so qofka soo mara gaajada ama dhibta ba dareema qofka kale marka inaga laftigeenu aynu dadkeenu hoos u eegno annaga baa isku mashquulsan maxaa la yiri kulliga wada siyaasi baan nahay meedii baan eegayna maanta maxaa la yiri qeyre hebel maxaa la yiri wallahi hebel si fiican buu hebel u caay ma arkayse waa la duqeyay macaarad haduu yahayna waxuun buu saxaya maxaafad haduu yahayna waxuun buu wadaa dadkoodu waa wada soomaali madaxdeenana madaxi noo bedelaysa ma jirto maanta boqol soo dhalanaysa ma jirto haduu yahay maxaduu maxaafad yahay war inteena aynu dhoodhoobano shalay waandaan kan nimiday wallahi waa qironaaniya wasiirada meesha wadanka ay sameysteen iyo meeshii joogan iyo meeshan taaganahay waligaan ma gaareyno ha waligaan ma gaareyno 94 hadda 94 tii buu dagaalkoodu ahaa nin taksiilaan soo raacnay waxaan ku niraaniya meena markaas aan ku nimay tuutsi baa tahay mise qoladii kale weydin wuxuu yiri hunduu mise tuutsi baa tahay wuxuu yiri marka aan hunduu iyo tuutsi weydinis adoo Soomaali ka yimid ma ihi ana waxaan ahay nin Rwandese ah sheekada waa la tirtiray marka tuutsi waxay jir jirta ma aha ana waxa la yaa inay hebela yaa naagtaas ay ku hadashay war dadko dhawaa wada simayay nin walba sagaal buu ku dhashay nin ninka weyn ma jiraan ma garatay Soomaali oo dhan waa wada siman tahay Jamaican baa gabdhaheenu guursanay markaas la isagoo in hebela gabadh guursanaya hadii aadan walaalayaal waxaynu u wada nimid halka waa danta Soomaaliyeed waxaan wada qabsano xuquuqda insaankana gurigeena ka bilaabanta innaga haynaga bilaabanto markaas aan gaari karaa xuquuqda insaan marka hadii aadan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan hadana ku soo dhaweynayaa wasiirada wasiirada deeqay yasiin soo dhaw wasiir